بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دعوة عالم مال بعد جوكتان <applause> هل كانوا تي في كسر دواعي مرك إيه برنامج كنا فلقينا عالمك والله بيت منك بشة مارس سنة كلا بكون سد حيل بعدن برنامج كنا دعوة عال قط أي ندير ساري سعر هدي الله أود لا أورالك حكم ده وركي وجود بي دجال كعروس إكس بخمود كم ده لنعيد دجال ما يا أكرد كان wararkii ugu dambeeyey guulaha la kala gaaray ee markale soo dhawaada daawada fadland haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka subscriibe nosar furogambaleerka sidad u noqoto daawadeedna ugu horeeya mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagalaynaa sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen labada dal ee yukrein iyo ruushka boqolaal ka tirsan ciidamada lagu dilay afar iy labaatankii saacee lasoo dhaafay dagaalka ka socda bakhmuud ee la doonayo in lagula wareego xakameynta magaalada halka madaxa ciidamada wignarna uu soo jeediyay qiyaasaha baahida milatari ee ciidamadiisa si ay ugu guuleystaan bakhmuud afhayeen u hadlay ciidamada ukrein kuna sugan bariga dalkaas laguna magacaabo zergia jarvati ayaa sheegay in laba boqol kow iyo labaatan ka mid a ciidamada taageersan moscow lagu dilay magaalada bakhmuud in ka badan saddex boqol oo kalena lagu dhaawacay xili ay ciidamada ruushka iyo kuwa wignar group ay duqeeyeen furinta bakhmuud iyo bartamaha magaalada qiyaastii boqol toddobo iyo konton jeer dhinaca kale wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa sheegtay in ilaa iyo labo boqol iyo toban askari oo ciidamada ukrain ah lagu dilay qeybta jiida hore ee dagaalkaee doneski moscow ma aysan cayimin inta uu la eg yahay khasaaraha ka dhasha bakhmuud laakiin magaalada inta badan cidlada ah ee ku taalla bariga doneski waxay noqotay goob kamid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa uguna dheeraa ee dagaalka sanad ka badan soconaya dhinac walba waxa uu qirayaa in dhibaato iyo khasaare badan ay kala kulmeen bakhmuud iyadoo ay adag tahay in la xaqiijiyo tirada saxda ah ee ku dhimatay dagaalka dhinaca kalena madaxa ciidamada calooshoodushaqeystayaasha ah ee wignar group ee ruushka yefgeni bergoshin ayaa sheegay in ciidamadiisu ay u baahan yihiin toban kun oo tan oo rasaas ah bil kasta si ay ugu guuleystaan dagaalka bakhmuud ee bariga yukrein hogaamiyahan oo muuqaal video ah laga soo duubay lana soo dhigay waxa uu ku muujiyay inay muhiim tahay in lagu soo wareejiyo madaafiic iyo rasaas muuqaalkan ayaa muujinaya madaxa kooxdan oo saaran saqafka sare ee guri ku yaala magaalada sida weyn loo burburiyey oo qiyaastii hal dhibic labo kilomitir u jirta xarunta maamulka ee ay maamulaan ciidamada yukrein isaga oo leh waan guulaysan doonnaa muuqaalka ayaa muujinaya guryo iyo wadooyin badan oo burbursan waa muuqaal naadir ah oo laga sameeyey magaalada oo ay ku noolaayeen ilaa iyo toddobaatan kun oo qof laakiin waxaa hadda ka haray dhowr kun oo qof oo keliya bakhmuud oo ah muhiimad istaraatiijiyadeed ayaa muran ka taagan yahay ilaa xagaagii dambe dhinac walbana waxa uu doonayaa inuu xakameeyo magaalada wax walba oo ay ku qaadato warbixintii ugu dambeysay ee sirdoonka britain sabtidii shalay ahayd ayaa muujisay in ukraine ay ka fogaatay dib u soo celinta bakhmuud warbixinta ayaa lagu sheegay in qeybta bari ee magaalada bakhmuud ee go-doonsan ee eukreine ay hadda inta badan gacanta ku hayaan kooxda wignar group balse ciidamada ukraine ayaa weli gacanta ku haya galbeedka magaalada waxay intaasi ku dartay in webiga bakhmuudka oo mara bartamaha magaalada uu hadda yahay jiidda hore ee dagaalka لنا عن قلبات كأي مجالدة أو أي جانتا كوهيان إذا يوكرين أي على تلمام يا إن إذا مدى كيف يبربرين بندوين كواوين اي أو بيجا أو كوفيت سنقول بنان أو بلعيسو يهيل هاي لب بقول يسيد أو كلاسيدات بقول أمتر موسكو وح أي إن جانتا كوهين تبخموت أي ضلال كأبوري دونتو دفاع يوكرين waxayna noqon doontaa tillaab ay kula wareegeyso guud ahaan gobolka warshadaha leh ee dombas oo ah bartilmaameedkooda ugu weyn tobanaan kun ayaa ku dhintay malaayiin ayaa ku barakacay magaalooyin iyo sidoo kale tuulooyin badan oo yukrein ah waa la burburiyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka ruushka ee yukrein bishii februaayo ee sanadkii hore geesta kale wasiirka arrimaha dibada ee ukrein domitri coleva ayaa ku booriyey jarmalka in ay dadejiyaan qorshaha saadka ayna bilaabaan tababarida duuliyayaasha yukrein ee diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka coleva ayaa u sheegay wargeyska jarmalka ka soo baxa ee bild in rasaasla-aanta ay tahay dhibaatadii ugu horreysay ee soo wajahday ukrein si ay isaga caabiyaan wax uu ku tilmaamay dulaanka ruushka waxauu intaasi ku daray in shirkadaha hubka ee jarmalka ay u sheegeen intii uu socday shirkii ammaanka ee munig bishii febraayo ee lasoo dhaafay inay diyaar u yihiin habka keenista balse ay sugayaan in dowladda ay saxiixdo qandaraasyada wasiir dmitro waxa uu sheegay in aanu filanaynin in ukraine ay mar dhow heli doonto diyaaradaha dagaalka ee ay ka dalbadeen xulafada reer galbeedka laakiin waxa uu sheegay sida uu wargeyska qoray in duulayaasha ukraine si kastaba loo tababarayo si ay diyaar ugu noqdaan marka go-aankaasi la gaaro waxauu intaasi ku daray in haddii jarmalka uu tababaro duoliyaasha ukrain waxa ay fariin cad u noqon doontaa ka qaybgalkooda siyaasadeed dhanka kalena sabtidii shalay ahayd taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee ukrein valary ayaa kala hadlay gudoomiyaha ciidamada isku dhafka ah ee maraykanka mag mille baahiyaha difaaca ee ukrain valary zaluchni ayaa ku sheegay boggiisa rasmiga ah ee telegaramka sidan waxaan qadka telefoonka kula xihiiray genaraal mag mille oo ah gudoomiyaha guud ee saraakiisha ciidamada waxaan kawada hadalnay arimo dhowr a oo muhiim noo ah waxaan dhirada saarnay arinta baahida difaaca ee yukrein sidoo kale valary ayaa intaasi raaciyay waxaan sidoo kale ka wada hadalnay saadka iyo qalabka iyo baahida loo qabo in la xoojiyo awooda difaaca ee ukrein dhanka kalena bayaan cajiib ah oo uu soo saaray madaxa siyaasada arrimaha dibadda ee midooda yurub joseh borel ayaa xaqiijiyay in midooda yurub uu ku dhow yahay inuu ka daalo dhamaan fursadaha la xiriira cunaqabateynta saaran ruushka borrel ayaa sheegay kadib shir ay wasiirada difaaca ee midooda yurub ku yeesheen stoclom in midowda ay si tartiib tartiiba u isticmaaleen dhammaan kaararkooda lagana yaabo wax intaasi ka badan ay si tartiib tartiiba u isticmaali doonaan waxa uu tilmaamay in hadda ay tahay in diiradda la saaro sidii wax looga badeli lahaa taageeraha dhaqaale iyo midda milatari ee la siinaya ukrain inkastoo magaalada bakhmuud oo hadda dagaalka ugu culus uu ka soconaya ay tahay magaalo istraatiiji ah haddana sida muuqata ruushka waxa uu xooga saarayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaaladan isla markaana uga qabsan lahaa ciidamada wadanka ukrein magaalada inteeda badan hadda waxaa gudaha usoo galaya ciidamada wadanka ruushka gaar ahaan kooxda wegnar oo hadda xaruntii looga ariminayay ee gobolka u jira wax ka yar hal kilomitir waxaana sidoo kale ay doonayaan inay qabsadaan magaaladan oo haddii gacanta lagu dhigo falanqeyaashu ay sheegayaan inay sahli doonto in gacanta lagu dhigo guud ahaan gobolka warshadaha ku caanbaxay ee dombas ruushka uljeedka ugu weyn ee hadda weerarada uo usoo qaaday waxa ay tahay sidii uu ula wareegi lahaa bariga wadanka yukrein waxaana uu doonayaa ruushka in uu goob ammaana uu ka dhigo afarta gobol ee dhowaan uu ka qabsaday wadanka yukrein uljeedka dagaalka rugaalcelinta iyo bilowga sanadkiisi labaad waxaa la leeyahay waa sababtan in ruushka uu ku doonayo lawareegidda ama sugidda amniga gobolladan waxaana xigi doona in goboladan ammaankooda laga sugi doono gobollo kale oo daris laah oo ciidamada ruushku ay gaari doonaan sida horeyba u dhacday ruushka ayaa doonaya insi tartiib tartiiba uu uqabsado wadanka ukrain oo idil islamarkaana dhulkiisa ugu daro halka reer galbeedka markii hore ay aaminsanaayeen fikrada ah in ruushka uu doonayo wadanka yukrain inuu ka dhiso dowlad isaga taageersan oo aan amardiido ku sameyn isla markaana e moscow laga maamulo hase yeeshee sidaasi xaladu ay ka bedlan tahay horey crime ayuu uqaatay afar gobol ayuu hadda ku darsaday sidaas ayuu e dhowrkii sanaba uqaadan doonaa afar ama laba ka mid ah gobolada wadanka ukrein ilaa markii dambe ilaa kife ay isku bedasho dhul ruusha arintada daawade qeybtoose commitg nogure mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneyseen marhaati tv qybtawanageynta barnaamijkan xigeentan kukulmayn nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu